waxaas waxa waaye allah yaa midan akaanaashi dan way akuluunana wax ma leh macalinuu makaayila madaxweynaha wuxuu ku dhiibay baarlamaanka hortiisa uu ku dhiibay doorashada in ra-iisul wasaaraha wadaayo waxa kale xagxagasha la yidhaah kadib war saxaafadeedkii dheeraa ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo eeda inta ballaadhanna loogu jeediyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo la sheegay in muddo ka badan hal sano iyo laba bilood uu ka gaabiyey wax ka qabashada howlaha loo igmaday ee doorashooyinka ayaa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho oo aanu la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha telefishinka c b a t v waxay nala wadaageen aragtiyahooda la xidhiidha khilaafka cusub ee iminka u muuqda inuu ka dhex qarxay labada mas-uul ee ugu sarreeya waddanka badi dadka shacabka ah ee aanu la kulannay intii aanu ku guda jirnay ururinta ra'yigooda ayaa waxa ay si isku mida u dhaliileen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay sheegeen in isagu uu yahay shaqhsiga xilligan ku dheggan qabsoomidda iyo horu socodka doorashooyinka qaarkood ayaa ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliya inuusan ra-iisul wasaaraha u madax bannaanaynin habsami u socodka iyo hoggaaminta doorashooyinka waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo aragtidoodana la wadaagay markaa aad iyo aad baan uga xumahay in khilaafkani mar kale haddana soo noqdo waayo khilaafkani waxa uu horseedayaa in doorashadii socotay ay hakad gasho iyadoo marka horeba doorashadu si gaabisa ku socotay oo aanay sidii loogu talagalay ku socon oo ay muddo iminka ilaa shan bilooda ay doorasha socoto haddana weli tan beersantina aanay gaadhin doorashada la qabtay haddana khilaafkan wuxuu sii abuurayaa inay dib u sii dhacdo oo ay muddo kale sii qaadato markaa runtii aad iyo aad baan waxmahay waxaan soo jeedin lahaa bal khilaafkaasi si looga baaqsado in doorashada la dedejiyo doorashada cid baa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha ka mas-uula haddii doorashada la dedejinayo waxaan anuu qabaa inaad yimaadeen khilaafkan iyo waxani markaa doorashada ra-iisul wasaaruhu ha dedejiyo midda kale guddiyada iyo waxaan la sheegaya la bedbedelaya taasna ha la joojiyo waayo waxay taa lafteedu sii dib dhigaysaa doorashadii ayay dib usii dhigaysaa aniga waxaan dhihi lahaa waddanka xaaladiisa aada aada loo hagaajiyo madaxweynaha ismaqlaano ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ha maqlo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ha maqlo taladiisa waddanka cariiriga iyo dhibaata kuj oo maanta ku sugan ha laga samatbixiyo haddii alla yidhaahdo nabad iyo barwaaq sidaas ayaan ku gaari karnaa waa jiraa gaabis doorashooyinka qolo aana ka warqabinoo isagoo kow ka yahaa duubka ku dhiggan wuxuu hadday si darita u fasaxan yihiin oo qoladii dhaqaale laga rabina dhaqaalaha fasaxdo qoladii qalabka laga rabina fasaxdo qolo walbana shaqadeedii fiismaaska ugu yara la wada fasaxo dhaqsay qarsoomi lahayd wax badan baa lugtu lagu dhiggan yahay rabitaan baa jira awhebel iyo awhebel lagu kala mashquulsan yahay waa arkaysa kursiga yaasiin fariin nooco lagu soo saaray odiga jawaari ahaay oo waayeelka waxa ku dhacay waa u jeedi waxaasu wax doorashooyinka carqaladeyna waaya laskama indhitiri karo marka dhibaatada doorashooyinka ay fili soomaaliya ku haysa lama indhitiri karo gaabis hadduu jirana ayagoo ku haaya doorashooyinkana waa socdaan aqalkii sare waa soo baxay kii kaloo golaha shacabka meel dhexa marahayo maanta maalin uu fargelin karo iyo maalina fargelin ku aadanta ma aha waxaan leenahay mudana madaxweyne hal qool oo maalinkaa dhacay ahay doorashada iyo howlaheeda waa wareejiya ku taagnaaw cidda ka soo bixi waayda shacabka la xisaabtama hayo waxaas waxa waaye allah yaa midan akaanaashidan way akuluunana wax ma leh macalinuu makaayila madaxweynaha wuxuu ku dhiibay baarlamaanka hortiisa uu ku dhiibay doorashada in ra-iisul wasaaraha wadaayo waxa kale xagxagashaa la yidhaah ra-iisul wasaarihii low xagxagto waa bas waxaas waxa waaye doorashada ra-iisul wasaarahan uga fadhinaa doorashaana u fadhinaa walax dagaal waxaas dagaalay keenayeen madaxweynahana dagaal jirtu ay soo arkeen marka waxaan rabnaa in doorasha dhacdo shicibkan soomaaliya doorasha u fadhiyaa doorashana nabaday waddaa doorasho diidna colaadoo wadaa labadaas aragtiyaa jirta marka annaga doorashaan rabnaa nabadaana rabnaa waxayna ila muuqataa doorasho uusan madaxweynuhu rabin inay doorasha waddankan ka dhacdo ila muuqataa waan sababaynayaa guddiyada doorashada dadweynahanahay dhibaatada ay ka shaqeeyeen waan ognahay waxaan ogsoonnahay dhibka ay ka shaqeeyeen doorasho waa la soo maray tii ka horreysay oo xasan shiikh baa la soo maray oo iyada lafteeda aan dhaliilaynin laakiin uma ay dhoweyn tan saa daraaddeed waxa weeye roble nin u madax bannaan ma aha doorashada waxaana qarka ku dheggan madaxweynaha oo doonaya ninka uu raba hadduusan soo bixin inaan doorasha dhicin
وحاسو كلانا دورشو لما يرادو مركا لتدارو حكو أماني هاي النبضة وكشقيو وحكو أماني هاي هوش هدبك بضان ومرنا وسكحنا عاقل وحكو أماني هاي سوسوجيتك وحكو أماني هاي معارض كي محافظ كينا أسكو وضو أريد أصلا حكو أماني هاي مدحوينو كما أمانا هوش هدى وكجرو أساقا إيانا دونين إن دورشو كدعضو si kastaba ha ahaatee talaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku aadan ka hadalka waxqabadka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sheegida inuu ka gaabiyay hawlihii loo igmaday isla markaana uu faragelin ku sameeyay gudiyada ka shaqeynaya hawlaha doorashooyinku waxa ay ku soo beegmayaan xilli wadanku uu ku jiro marxalad xasaasi ah isla markaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhawaan uu ku dhawaaqay shirka golaha wadatashiga qaranka oo la isugu imaanayo lagana wada hadlayo arrimaha doorashooyinka lama oga sida ay wax isku bedeli doonaan iyo sida uu xaalku noqon doono balse dadka shacabka ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dalka in arintan ay ka feejignaadaan isla markaana aysan ka shaqeynin wax burbur u keenaya umada Soomaaliyeed idaar usmaagne wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland